markii ugu horeysay ayaa shirkadda Owl Group of Company waxa ay soo bandhigtay 5,000 oo kartoon oo sigaar ah oo waqtigoodu dhacay. Sigaarkan oo bishii December ee 2014 soo gaaray dekedda magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegeen mas'uuliyiinta shirkaddaasi in ay ku wargeliyeen hay'adaha kala duwan ee shaqadaasi qaabilsan. 5,000 ee kartoon ee sigaarka loo yaqaano Empire Royalis. Waxaa shirkaddaasi Owl Group of Company sigaarkaasi dhacay ay ku wareejisay hay'adda quality control-ka ama tayada ilaalinta badeecadaha dawada iyo waliba cuntooyinka. Mas'uuliyiinta shirkaddan ayaana sheegay halkaasi inay ku waayeen $400,000 oo kaga jiray sigaarkaasi waqtigiisu dhacay. Haddaba xilligii la gubayay ayaa iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa hay'adaha dekedda kasanka iyo waliba dowladda hoose. Yaasin Jaamac Cali, Hal Wanaag News, magaalada Berbera.